ugu horreyntii ku soo dhawoow Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, warbaahinta Rama TV. bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay waana salaamantii. Suldaan, waxaad ka warantaa xaaladda guud ee Soomaaliland? Walaahi xaaladda guud ee dalku iyo dadku waa dee meel wanaagsan baynu maraynaa. Duruufada ee farabadan oo inuu gudaamin way jiraan, waa maqabyada dee inta aynu tabayno ee ka dhiban geedi socodkeena dimuqraadiyadeed ee ha noqoto ictiraafka oo kale ama dee kolley waayaha nolosha oo kolley dee iska qabyo unu badan ba ha noqota waxyaabada ay naga dhindhiman way jiraan, laakiin meel fiican bay dalka iyo dadku u marayaan. Waqti guya baynu ku jiraa oo dee xagaa dabeeyaaqadii markaynu karan gelayno, walow cimilada ay isbedeshay oo roobabku sidii hore ee ay u dii jireen aanay u diin guga aynu heli jiray markaad eegto caam ahaan aynaan wada helin. Haddana aada baa loo fiican yahay oo dalkii dadka wada ilahay abaarihii way naga soo jabiyey, dee xooluhuna calaf way haystaan, ummaduna wa ay ka dhul sugaysaa dalagii ay beerteen. Meelaha qaar dee waxyaaba erro geedgaab kabaha u badnaada soo go-ayna way jirtaa. Magaalooyin kana dee waa lagu nabad qaba, wax balaayihii ma jiraan oo aan ogahay ma jiro. Marka laga reebo inta yaree arrintaasi cilaf weyn oo iyadana biidnillaahi tacaala soo gebagaboobi doonto dad badan oo ahlu khayr ay gacanta ku hayaan. Waa dalka intiisa kale waa nabad weeye, taasina nabad bayaana kusoo dhammaan doontaa. Marka meel fiican baynu maraynaa. Markaan hadalka isu geeyey gebiahamka Suldaan, dhowaan waxa ay saddexda xisbi qaran ee Soomaalilan heshiis ku gaareen in ay qabsoomaan doorashooyinka golayaasha deegaanka. Arrintaa lafteeda sideed u aragtaa? Walaahi golayaasha saddexda xisbi qaran heshiiska ay gaareen waa heshiis aad iyo aad u qiimo badan. Waa heshiis aan ku bogaadinaya saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha iyo inta gacan ka geysatayba. Waa mid loo baahnaa oo waqti hore ay ahayd inaynu ka gudubno, falilahi alxamdu maantay dhacday. Ma aha un golayaasha deegaanka oo keliya, ilaa golihii baarlamaanka doorashadiisii baa ku jirta. Hawl ina sugaysa weeye oo aynaan ka fursanaynin inaynu ka gudub inaynu gaadhno, waayo danta dalkii dadku waxay ku jirtaa inay doorashooyin inoo dhacaan oo si salmi ay inoogu dhacaan. Marka xisbiyada waa ku bogaadinaya, waxaan leeyahay waa tallaabo mudakarnimo. Waxaan baa ku dirayaa golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan leeyahay marka heshiiskaasi la idin horkeeno, ha u muuqanina kuwo cimridherer dadku inay u arkaan inaa cimridherer ka dhiganaysaan inay ka warwareegtaan oo doonaysaan inay meesha sii joogtaan. Sawir noocaasi aan ummadda idin ka gaarin. Waxaan ugu baaqayaa golaha wakiilada in heshiiskaasi meelmarintiisa ay si mugle oo odaynimo ah oo mas-uuliyadi ku jirto oo qaranimo ay ku jirto oo turaal ay ku jirto ay u meel mariyaan. Sidaasaan iyagana ugu baaqayaa golaha wakiiladana. Marka waa heshiis aan soo dhoweynayo, aan ummaddana ugu baaqayay intii dhammaanteed in lasoo wada dhoweeyo. Mar walba Suldaan oo lasoo hadal qaado doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Soomaaliland, arrinta saami qaybsiga ayaa si weyn looga hadalhayaa oo loo falanqeeyaa. Arrintaasi lafteeda sideed adigu u aragtaa saami qaybsiga ee carabka aada ugu soo noqnoqotay? Walaahi dee waxay ka mid tahay kolley waxyaabihii dib u dhaca ku keenay doorashooyinka maanta aynu doonayno inay dalka iyo dadka u qabsoomaan. Arrinta saami qaybsiguna weli waa arrin aan xal loo helin. Qodobada nacan u baahan xalka ee ina sugaya weeye waxaan qabaa inaan laga warwareegin, laga bareedho oo si mugli loo galo oo tallaabada mudakarnimada xisbiyadu ay qaadeen. Labada xisbi mucaarid iyo xisbi xukuumiga madaxweyne oo garwadeenka ahaa, sidaas oo kale in loogu biirado oo tala qaran laga yeesho. Tal imika aynu ku fadhinaa waa xal weeye oo dalka dee kamay dhicin tirakoob rasmiya oo kolba inta codaysa un dee inaynu maqyaas ka qaadano mooyaane. Laakiin doorashooyinkan sabab imika qaabka aynu u fadhinaa waxa weeye beryihii hore lixdii degmo ee hore goob doorashooyinka u ahaa ayaa mid waliba kuraasta intii ay lahayd waa 2.5 lagu dhuftay, taasoo uu runtii uu waqtigii dastuurka la sameynayay dabadeed allaha naxariistay madaxweynihii geeriyooday maxamed xaaji ibraahim ciqaab uu lahaa geesinimadaasi. Dabeetana waxay noqotay xal aynu mar kaga baxno oo ay noogu suurogalaan doorashooyinkii. Markaa mar haddii aanay inoo suurogelin intercoop aynu dalka oo dhan laga qabto awooddeedii dhaqaale iyo itaalkeedii maanta aynaan hayn, waa inaynu helaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa dayax hadii la waayo xadigaha lagu socda, waa inaynu helaa xal kale oo aynu kaga gudubno tan maantana. Waqtiga hore in hal marun lagu galaabo ayuu nidaamku ahaa, laakiin dee waxba ina heli maayaan haddii aynu laba jeer ka dhigano, laba jeer lagu galo, ama xal kale oo dhexo oo qaran oo dee ummadda oo dhan maay dee ka wada qayb qaadata xisbiyada qaranka iyo golayaasha qaranka sida baarlamaanka iyo guurtida iyo intii kale ee dee lagala maarmi waayo
waa inaynu xal kale oo aynu kaga gudubno maanta si doorashadii dalkii dadka ay ugu qabsoonto waa inaynu helaa xal lagama maarmaan baan qabaa inay taasi tahay weliba lagu dhiirado degdegna laysaga yimaado. Arrinta kale jirta, maalmihii u dambeeyey waxaa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu sii daayay maxaabiis ay nagu soo wareejiyeen dalka Seychelles. Arrintaasi lafteeda seed u aragtaa? walaahi maxaabiistaa soomaaliyeed waxa filayaa gobolka midig bay u dhasheen, maan filayaa mid goboladaasi dhexe iyo galguduud waa tallaabo aan aad iyo aad usoo dhoweynayo. Waa mid aan ku ammaanayo madaxweynaha oo aan leeyahay tallaabo wanaagsan u qaaday weeye. Arrimaha siyaasiga haddii aynu ku galgadsanayo ummadda soomaaliyeed oo aynu ku kala aragtinahay, macnuhu ma aha in aynu wax walba ku kala tagnay. Dano fara badan baa inaga dhexeeya, jaarnima inaga dhexeysa, diin baa inaga dhexeeya, dhaqan baa inaga dhexeeya, af baa inaga dhexeeya. Marka in waxyaabo fara badan la xeeriyo oo arrimahaasi oo kale uu madaxweynuhu u qaaday aad iyo aad baa arrintii ugu ammaanayaa, iyagoo laleeynaya inay saas oo kale u fahmaan oo inaana wax badan aanay iskaga milmin baan iyagana ugu baaqaya. Marka waa tallaabo markaan guud ahaan soo koobo aan soo dhoweynayo loona baahna madaxweynuhuna aan ku bogaadinayo. Ugu dambeynta, sideed u aragtaa siyaasadda Soomaaliland ee waqti xaadirkan ka jirta guud ahaan Soomaaliland? walaahi dee anigii hore u qadimay oo tallaabada u dambeysay isfahamka xisbiyadoo dhamma ay tallaacay dee odaynimada iyo mas-uuliyadda ay muujiyeen baabada ugu dambeysa taan markaan soo qaato. Marka waxaan qabaa in ummaddu imanka dee aad iyo aad tallaabada u dambeysa markaan soo qaatay imanka uma muwaafaqo taama oo wanaagsan, allana inuu inoo siyaadiyo oo inoo wado isku duubni umaanay dalkan iyo dadkaniba wax ku wada noqon karaa wax ku noqon karaa. Macnuhu taa ma aha dee mucaarid iyo muxaafid ma kala jiro, taa macnaheedu ma aha ee mucaaridku midda xaqda suuriya bay leeyihiin, muxaafidkuna xaqda suuriya buu leeyahay, taladii waddanku u hayaa. Marka in wax badan la xeeriyo oo ninkii lafta jabi buu yihi xargada seex ka tegini dalka iyo qarannimadana loo turo wixii dhaliilana la istaabsiiyo oo dee iyada oo si hufan loo sheegay kolleyda intaas maan ugu baaqlaaday an madaxdii dhaqanka nahay anagu kolley inaan isu jiidno na dhaa wariswad un weye xilkana saarani gebi ahaanba. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Deeriye.